kulankan wada tashiga oo looga hadlayay dhacdooyinkii ka dhacay wadanka Zambia gaar ahaan tilabadii lagu soo masaafuriyay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed kuwaasi oo la sheegay in la soo tarxiilay iyagoo aan gali wax dambi ah ayaa waxa ka qayb galay ganacsato siyaasiyiin wax garad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada intii uu kulanka socday ayaa waxa laga hadlay sababaha keenay in dhacdooyinkan ay soo laabtaan iyadoo la isku raacay in si dhab ah loo wajaho arintan isla markaana la xisaabtamo mas'uuliyiinta dawladda federaalka ku matasha beeshan ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay Suldaan Guutaale Axmed oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dhowaan laga soo masaafuriyay waddanka Zambia. Arrinkaas meesha waxaa ka jira hab qabiilo abaabulan oo xiriiro la leh hay'adaha ay qusayso. Arrinkaas ayaa ka jira. Habka looga hortagi karaana waa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Zambia oo ka wada xiriira. Waxaan hubaa dowladda Zambia dowlad la xiriirta haday hesho in waddan salku dhulka u yaalo uu yahay. waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliya inay dhaqaaqi doonto arrimahaasna wax ka qaban doonto dadka Soomaaliyeedna iyada u dowladda dadka meeshaan fadhiya oo beesha u dhashayna waxaa laga rabaa dadka idin dulmiyay wixii aad ka qaban lahaydeen iyo wixii aad ugu tala gasheen idinka idin yaalin anigu leen idin ka dhashay baan ahay leen idin kamid ahaan ahay kuwa iga horreeya hortay lagu dhibaateeyay meesha oo hadda caruurtoodii iyo awlaadoodii muddo sanad ku dhowaan arkin caruurtoodiina meel ku go'doonsan tahay iyagiina meel ku go'doonsan yihiin. qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee kulan ka qayb galay ayaa sheegay inaan la aqbali karin tallaabooyinka lagu bartilmaameedsanayo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Zambia. dadkaas intaas anagu inta aan la socdo ilaa 2019kii dhibaata ka taagnayd si gaara ayaa dadkaa loo beegsanayay. dad waa la soo talxiilay, dadna maalkoodii lagu dhacay, ayagoo maalkoodii lagu dhacay rag baa meesha ku dhintay. rag kalena dalka Soomaaliya iyo dabadahaasaa la geeyey. waxa arrintaa ka shaqaynayana waa beel meesha ugu tugtug roon iyo safaaradda Soomaalida hadda madaxda u joogta meesha. dowladda federaalka halkaas waxaa dadka qayb ka ah oo u fududeynaya dadkan in maalkooda la dhaco, ayagana la soo talxiilo. waxaa u fududeynaya safaaradda Soomaaliya madaxda joogta ee Zambia ku taalla ayaa dhibaatada u fuulaynaysa. nimankaas ayaga ah oo walaalaheena oo dadka soo dhibaataynaya dhib waa laga dhexay jiray, laakiin waxaan moodayay in dhibka laga gudbay. waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliya arrintaas wax ka qabta, adinkaa wax ka qaban kara, ha la bedelo, si dhab ah loo bedelo, safaaradda ha la geeyo, dad waxgal ah ha la geeyo. waxaan leeyahay safiirka meesha jooga iyo mataqaanaa kulli wax ka hooseeyo dhan in la xaaqid u baahan yihiin oo waxba lagu geeyo meesha meel huruubta waayo oo dhibaata ka dhacday. Suldaan Guutaale Afgan Raalo ahow, waa ku soo dhoweynaynaa, laakiin warkeennu talliiq uma galmo. qabiilna gacnaheena wax ku fulimayno, qabiil ka tawaalalicmayno, laakiin hadalkay ku habboon baan dejinaynaa. maa inta 20 fadhi isugu imaano wiilal yaroo baalkii loo jiray Reer Cali Maxamed iyo Maxamed Cumara oo jooga Zambia oo dowladda Zambia adeegsanaya, annagu haddaan hadalku safaaradda ayaga adimo u ayaga adeegsaday markaan ka horbay dadka soo saara kuwa joogana way ka soo saaraya. inaa calacalana abi isir umalihin lana kumana yaqaano dad badana waxay moodi doonaan warkaygaas inaan inta jilcinay macaanaanay ma aana macaanaanina haddaan ugu sii xaliya badannahay oo ugu dadnimo furunahay yaa warku calaacal noqon noqonin. dowladda waa in haddeer guddi la qabto oo ay aadaa, anuntaasaan odhan lahaa. waxa keliya aan rabaa Suldaan Cabdulaahi, marka koowaad inaan soo dhaweeyo walaalkeen, marka labaadna aan la qaybsano xanuunka ah in maxaa ku raadaa lasoo tarxiilo xoolihiisana lasoo reebto. waxaase aniga ila cajaa'iba markii aan maqlay Zambia laga soo tarxiilay Suldaan Habargidir oo weliba ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambia, waxaan idhi warkaas waxbaa idinka qaldan. ma waxaa soo tarxiilay dowladdii Zambia mise waxaa soo tarxiilay jufadan haddaa sheegaysaana ma jarteen? markaasaa la yidhi wilaal ma jarteen aa soo tarxiilay. waa qariib baa waa arrin ku dhacday Habargidir, dhacdada adduunka dhacaysayna ka mid tahay dhacdooyinka maalin walba dhacaya. jeneraal yuusuf siyaad in dhacday oo dhinaciisa madasha ka hadlay ayaa farin u diray mas-uuliyiinta dowladda ku matasha beeshan, isaga oo si gaar ah uga hadlay dhacdooyinkan lagu bartilmaameedsanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee Zambia. wasiirada dhammaanada nagu metela dowladdan ugu fadhinaa, iyagaan ka rabnaa haddaysan tallaabo ay u qaadin
أيها الطلبه كغادرنا دام بيرنا ورسوما أيها النومتلا أنا ينوف ديان كرسيا لما أنا ينوي وسير أنا ينوي 4.51 أي ماشى وكم غين وارادني أنا الراتشي أنا وسير هذا الراتشي أنا لما أنا الراتشي وسواي أنا واي رتلي أنا واي وقدم بين وحا كلن كلا قصو ساري ورصحافذيد دور قضبك كوبنا كو ليش هبر قدر وحا أي عمبارين لسا حد قدبك يقا بوطفالك لو قيستي سلطان عبد الله يقول تالي يقضد كي كلا أسو ماليات بيقر هكي كو ريي سلطان عبد الله يقول تالي أهنا مارتي قدوبية هجارية سو ماليات يقضد كسابية لابو بيش هبر قدر وحا أي وحا وعضاثي دعدو ينكاس دبتشوغي كدب بيسي بإني كدب بيسي بيش مسترتين إدالك فردقان دالك سيسامية صادق بيش هبر قدر وحا أي حقيقة سي إن سفارة صوماليا دالك سامية أي كل لغ ليرا هاي قيمنا أي كتاهاي دباتو ينكا إيو دعدو ينكا فوشحون إيه لو جيسين إيو موادرين دا صوماليا أفر بيش هبر قدر وحا أي أوغا ديجيسا باشا ماتيرتين دالك زامبيا دعوينكا فاشحون أي كو هايان وأدرينتا باشا هابر جدد كنول دالك زامبيا حدي أي سانكا وأنتوبين إن أي قادان دونان عواقب حمدا وحي كالاشا شان باشا هابر جدد وحا أي كاعصنا سادولو دفدراب كي صوماليا إن أي طلابة عد وموقتا كاقادتو ستيركا صوماليا وفرديا دركا سامبيا دماغ عبد الله يحمد نور يونيفرسال تي في مقدشو